dhanka kalena kulan looga hadlayay ammaanka gobolka banaadir ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho xilli ay soo badanayaan falalka amni darro ee ka dhaca caasimadda waddanka soomaaliya ee magaalada muqdisho wariye cabdirasaaq aadan qoslaaye ayaa umuurtan qaada dhigaya maamulka gobolka banaadir oo isagoo la wareegay ammaanka magaalada muqdisho ayaa haddana waxaa sii xoogaysanaya weerarada iyo qaraxyada ka dhaca magaalada muqdisho kuwaas oo intooda badan ay sheegteen mas-uuliyadooda xarakada al-shabaab iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana degmada yaaqshiid waxaa ku qabsoomay kulan looga hadlayay ammaanka kaasi oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka dhaca bariga muqdisho sida degmooyinka yaaqshiid shibis heliwa iyo kaaraan sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka kala socotay buliiska iyo nabadsugidda qaranka kulankaasi markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada heliwa maxamed axmed xaashi oo isagoo ah guddoomiyaha guddoomiyaasha degmooyinka dhaca bariga muqdisho waxaana uu sharaxaad ka bixiyey kulankaasi waxyaabihii ka soo baxay bismillaahi raxmaani raxiim dhammaan madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay shirka aad ay u mahadsan yihiin kulankan maanta waxaan ku qabannay degmada yaaqshiid qaybta bari waxaa isugu yimid qaybta bari afarta degmo ee ka kooban tahay kulankan wuxuu daba socday shirkii degdega ahaa ee maamulka gobolka banaadir guddoomiyaha gobolka banaadir oo isugu yeeray shirkaasoo lagu kala qaatay waajibaad muddo in magaalada muqdisho amni looga dhigo shirkaana wuxuu ku saabsanaay sidii qaybta bari amnigeeda aan xil isaga saari lahayn muddadaas la qabtay waxaan kala qaadanay go'aamo aan ku howlgelayno muddo saddex isbuuca waxaan samaysanay jadwal aan ku shaqo tagayno jadwalkaasna waxaan rajaynaynaa in wax badan uu ka bedelo qaybtan aan hadda maxaan ku yidhaahdaa maamulkeeda aan hayno waxaan rajaynaynaa in amni kii hore ee ka jiray mid ka ballaaran aan ku soo dabaalno oo aan xoogga iska saarno waxaa dhici jiray mararka qaar in xaafadaha tuugo iyo maxaan ku yidhaahdaahay waxyaaba liddi ku ah amniga ay ka dhacaan taa ayaana maxaan ku yidhaahdaahay aan ka dadaalaynaa inaysan dib u dhicin uysan dib u soo laaban sidaa darteed kulankan maanta aad baan kula dardaarannay madaxdii maxaan ku yidhahda isugu timid aan isugu dardaarannay sidii amnigii degmooyinkaas aan uga shaqayn lahayn oon xoogga u saari lahayn caawa laga bilaaba waxaa la arki doonaa dardarta iyo maxaan ku yidhahdaa shaqada aan maanta isfarnay waxaana rajaynaynaa in yacni hawshan aysan ku ekaanin muddadaas saddexda isbuuca ee aan qabsanay oy mid sii socoto mar walba ay ahaato qaybta barina waxay ka ballantay inay iyadu isku tashato oy amnigeeda xil iska saarto taasaanna ku dadaali doonaa waajibaadkanna maxaan ku yidhahdaa aan isfarnanna waa ka soo dhalaali doonaa waxaan ogeysiinaynaa marka dadka shacabka ah afartaa degmo ee mas-uuliyaddeeda aan hayno degan in ay amniga nagala shaqeeyaan shaqooyinka aan haynana ay soo dhoweeyaan dhinacoodana nagala qabtaan waxaan sidoo kale maanta kulamada go'aamada aan isla qaadana ka mid ahaa in askarta aan saldhigyada ka tirsanayn ama aan shaqada wadin oo habeenkii lagu qabto ayagoo qoray xaafadda la dhex socda in askartaas la xiri doono iyadoo maxaan ku yidhaahdaahay maxkamad la horgey doono lana xukumi doono taas ayaan maxaan ku yidhahda u sheegaynaa xaafaduhuna hanala shaqeeyaano tuugada xaafadaha soo gasha iyo dadka nabadda ka hor istaagan dadka shacabka ah maamulka usoo sheegaano dadka shaqada wadaha usoo sheegaano waxaan ku dadaalaynaa qaybta bari inay amnigeeda boqolkiiba boqol uu ahaado waxaan rajaynaynaa muddadaas in wax fiican qaybta bari ay ka soo yeelaan cabdirasaaq aadan quslaaye kalsan tv magaalada muqdisho